Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta. Maanta waxaan baran doonaa sida code editor-ka Jupyter ama Jupyter Notebook loogu duubo mobilkaaga Android inagoo isticmaalayna Apka Termux. Haddaba Jupyter Notebook waa code editor loo isticmaalo in lagu dhiso koodhadhka kala duwan noocay ahaataba. Markaa balse lagu duuban baran doona daawasho habboon. Okay, hadda waxaan soo furnay doonaa appkeena Termux. Okay, commands-ka ugu horreeyaan qoraynaa. Hortaan iska masaxaynaa shaashadan iska masaxaynaa clear inaga dheh. Okay, hadda waxaan dhahnaa apt install waan ka sakanaynaa python baan dhahnaa waan ka sakanaynaa -y baan dhahnaa. Okay, python ayaan soo dejinaynaa. Okay, python hadda way soo degtay. Hadda waxaan dhahnaa clear. Okay, commands-ka kale aan isticmaalayna waxa weeyaan pip waan ka sakanaynaa -v weyn baan dhahnaa. pip baan visionkeeda eegaynaa. Okay, pip visionkeeda aad aragtaa 20.2.3. Okay, hadda waxaan dhahnaa python baan dhahnaa waan ka sakanaynaa -m baan dhahnaa waan ka sakanaynaa pip baan dhahnaa waan ka sakanaynaa haddana waxaan dhahnaa install waan ka sakanaynaa waxaan dhahnaa upgrade baan dhahnaa. Okay, waan ka sakanaynaa pip baan dhahnaa. Okay, hadda commands-kan aan isticmaalnay waxaan isticmaalaynaa inaan pip ku upgrade garayno. Okay, hadda upgrade-ka isku dhameeyay clear. Okay, hadda commands-ka kale aan isticmaalayna waxaan dhahnaa pip waan ka sakanaynaa list baan dhahnaa. waxaan eegaynaa listiga packages-ka ay haysto pip yani usoo degsan. Okay, waan aragnaa laba. Okay, haddaan dhahno pip baan dhahnaa install baan dhahnaa. Okay, waxaan soo dejinaynaa package-ka la yiraahdo waan ka sakanaynaa wheel ayaan soo dejinaynaa. Okay, package-ka wheelna wuu soo degay clear. Okay, haddaan dhahno pip list kusoo celino commands-kii wheel waad aragtaa wuu soo degay oo packageskeedii buu ka mid noqday. Okay, clear naga dheh. Okay, haddana dhahno pip install aan haddana soo dejino package-ka kale la yiraahdo Cyton. Okay, enter. Okay, package-kaasina wuu soo degay clear. balse na hubsano waxaan dhahnaa pip list baan dhahnaa pip list. Okay, Cyton-na saad aragtid wuu soo degay oo listigii buu soo galay. Okay, clear naga dhahda. Okay, haddana waxaan dhahnaa pip install baan dhahnaa package-ka kale la yiraahdo waan ka sakanaynaa pyzmq sida loogu dhawaaqay garan maayo intaas, laakiin intaynan kan soo dejin horta waxaan aadaynaa dhanka iyo termix-kan dib ugu noqonaynaa. page cusub baan soo furnay. Okay, waxaan dhahnaa apt list baan dhahnaa waxaan eegaynaa packages-ka apt. Okay, waa kuwan apt packages-ka u listi garaysan. marka waxaan ka baaraynaa package la yiraahdo libzmq. Okay, hoos baan soo deganaa wali waan soo wadanaa. Okay, waa kana ma filayaa waa ka libzmq. Okay, bal isaga ayaynu marka hore waan soo dejinaynaa. waxaan dhahaynaa apt baan dhahaynaa install baan dhahaynaa. sidaad ujeedid hadda ertolo muu soo degsanayn. waxaan dhahaynaa libzmq. Okay, enter baan siinaynaa. Okay, enable iyo wuxuu leeyahay mala anaa qalday sidii aan qorayay dib ugu noqono. Okay, haddaan soo copy garaynaba libzmq copy baan ka qaadanaynaa. Okay, waxaan dhahnaa apt install-kii baan soo qoraynaa waan ku paste garanaynaa paste.
okay enter okay minus y ama y baan dhahaynaa halkaana permissionkii. okay package kan markuu soo dego ayuu kii kale ee bib u soo degi karaa. hadda bib baan ku noqonaynaa. okay kanaan hadda enter siinaynaa waynoo qornaa markaas ayuu hadda inoo ogolaanayaa in uu kan inoo soo dego. okay waa kaas soo jeedo soo gareysmaya package-kii. okay package-kii baan inoo soo degay haddaan dhahno hadda bib list oo aan listiga ka eegno wuu ku jiraa byzmq waad aragtaa. okay hadda waxaan isticmaalaynaa commands-ka kale ee horta kale naga dheh. waxaan soo dejinaynaa Jupyter bib baan dhahaynaa install baan dhahaynaa. okay waan ka sakanaynaa Jupyter baan dhahaynaa Jupyter. okay waxaan qalday error baa jira sorry dib ugu noqo halkii id ahayd ayaan e ka dhigay. okay e main ka dhigayna bartaa. okay enter okay hadda toos ayuu iskugu duubayaa sidaad ujeedid baa uu isdholo garanayaa xoogaa ayay qaadanaysaa laakiin waan soo dedejiyay anigu. okay sidaad ujeedid baa uu soo degay haddan isaguna Jupyter kaleer naga dheh. okay haddaan dhahno bib list aan dib ugu soo celino commands-kii oon listiga ka eegno wuu soo degay isagoo wata package kale Jupyter waad aragtaa. okay hadda waxaan dhahaynaa kaleer inaga masax. waxaan ogaanaynaa halka aynu taagannahay waxaan isticmaalaynaa pwd. okay hadda homekan taaganay sidaad ujeedidba kaleer waan iska masaxnay Jupyter ayaan hadda qoraynaa. okay hyphen ama minus notebook baan raacinayna notebook sayn usoo kicino Jupyter. okay enter okay hadda xagga hoose waxaad ku aragtaa laba address oo uu siiyey oo aan ku geli karo yani browserka ayaan ka gelaya addresskaasaan hadda copy gareynayaa. okay browserka ayaan aadinaa hadda halkaasaan ku baasi gareeyay enter. okay Jupyter waa kan hadda isoo kacay sidaad ujeedidba. okay hadda waxaan taagnaa homekii baan taagnaa sidaad ujeedidba waa homekii baan joogay. imu soo qaban tuulashii yani sd cardka yani maan joogin. refresh aan marba siiyo waxaan taaganahay waa weli waa terminalka halkii homekii hore weeyaan. okay haddaan dib ugu noqdo muxuu ahaayey termixkaygii oo aan stop garayo aan dhaho control c aan taabto control c. okay aan yes idhaahdo. okay clear naga dhawrta naga masax meesha waa inaynu sd cardkeena soo kicinaa oo ku xidhiidhinaa Jupyter. waxaan sameynaynaa termix baan dhahaynaa hyphen z app baan dhahaynaa hyphen storage baan dhahaynaa storage-ka noogu xidhiidhi horta termix-ka baan dhahaynaa. okay halka allow baan dhahaynaa. okay hadda waa inaan aadaa yani haddaan ls dhaho sd cardkayga waan hayaa hadda waxaan dhahaynaa cd/sd card enter. okay ls haddaan dhaho sd cardkii ayaan dhex taaganay hadda. okay hadda pw haddaan halkaa idhaahdo waad aragtaa sd cardkii ayaad dhex taagantahay buu ku leeyahay. okay hadda Jupyter notebook baan kicinaynaa Jupyter baan dhahnaa. okay hyphen notebook okay enter. okay command muxuu ahaa linkigan waad dhaafi kartaa refresh baan dhahaynaa hadda. okay sidaad ujeedid hadda waxaan taaganahay waa sd cardkaygii mobilka. sd cardkayga hadda waxaan ugu xidhiidhina waxa weeyaan in aan filena kasoo qaadan karo filena ku save garaysan karo oo waxaan isku xidhay terminalkii iyo sd cardkaygii caadiga ahaa ee storage-kaygii. okay sidoo kale sd cardkaaga waad ku xidhi kartaa haddaan control c idhaahdo hadda oo yes idhaahdo
on dhaho ikadi aan dhaho ls. Okay, haddaan cd baan dhahnaa slash halka commandska waxaan soo qalday dib ugu yar noqo cd slash storage baan dhahnaa. Okay, enter baan dhahnaa. Okay, ls haddaan dhaho okay, sd cardkayga caadiga ama memory-gayga haddaan rabo inaan ku xidhiidhiyana memory-gaygan ku xidhiidhinaya waxaan dhahayaa intaan soo koobi garanaya memory-gay away 33 waxbaa ku qoran. Okay, cd baan dhahnaa. Okay, kanaan paste ku siinina enter. Okay, ls haddaan dhaho kana waxa weeyaan waa memory-gayga caadiga okay, haddaan Jupyter haddana soo kicino Jupyter notebook okay, haddana qaadno haddana linkiga copy garaysano on browserkii dib ugu noqono chromekii aan aadno. Okay, aan bal tab cusub furno aan dib halkan ugu paste garayno haddana enter siino. Okay, hadda waxaan dhex taaganahay waxa weeyaan waa memory-gaygii caadiga ahaa ee mobilka. Marka waxay muhiimad u ahayd in aad isku xidhi karto memory-gaaga caadiga marka xidhiidhsan karto, marna aad ku xidhiidhsan karto ka maskaxda storage-ka maskaxda si aad file ku yaala storage-ka aad uga soo qaadi karto halkanna keeni karto, file halkan ku yaalana aad halka ugeyn karto. Okay, sidoo kale memory-gaaga file yaala aad kasoo qaadan karto oo aad halkan editing ugu sameyn karto, isla markaana file halkan aad ku edit garaysay aad memory-gaaga ugu save garayn karto. Marka hadda waad aragtaa halka language-kii haddaan doorto luqadii weeyaan ayaad laga arkaysaa. Sidaad ujeedid luqadda doonaysid ayaad dooranaysaa oo aad ku edit garaynaysaa command-kaaga. runtii luqado badan ayaa ku jira oo aad si fudud adigan computer u baahan oo computer ma garanaysaa u doonan code editing aanad u doonan ayaad halkan mobilkaaga dhexdiisa aad ugu sameyn kartaa in aad editing ugu sameyso ma garanaysaa codadka aad dhisayso ama aad sameynayso hadday tahay mid coded mobile oo aad dhisayso hadday tahay web codingkii ay tahay. Markaa si fudud ayaad halkan ugu dhex isticmaali kartaa adigoo mobilkaaga isticmaalaya keliya aad soo kicsan kartaa Jupyter notebookan kugu duuban terminalka markaa. Okay, maanta intaas ayaan idiin soo bandhigay. Waxaan jeclahay in aad wax badan ka faa'iidi doontaan oo hadda kadib aad markaad sameynaysaan coding aad sameynaysaan ama aad code dhisaysaan aad mobilkaaga ku dhisan karto.